السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد كوب عيو سفتوار على بعد كبارتين كورسوين كلا دون كورس كاني كويك بوك قيب تيسي لبعد السيرفيس سيستم كا يعني كل ديحتي ني عشر كان وحكو سابسين وعشر كيسي دي هذا وكو سابسين تلاس في أند بوسي فان فأد بوسي فان والعقتي لقو أوروني أكون كما كان عقنا لو كانو سيبي أو تلاس في قرية آن كاش وكو بدلا أما دينا عا بانكيغا وكهيا بوكو سابسين عشر كينو كسو دواد دينا عا براكتكالك marka aan programkeena soo furano ee aan horta ay eegno deposit fund eegno company financial ee aan tagno deposit fund keenu wakan oo wal xaqti intaan maqalkeen ku ridin ama aan banki geeyin lacagta marka nalo keenu intaan banki geeyin ama aan maqalka ku urin baa loo yaqaan deposit fund ko kalu uriyo marka qaabkee baan deposit fund ka maqalka u geeyaa ee ama cash ka maqalka u geeyaa ee baan ashkan ku saabsan yahay aanu 22 ka xawilo ama qalka xawilo waxaad ka tagaysaa marka ku haysta bank ee transfer funds ee halkaas aad soo furaysaa halkaan waxaad ku qoraysaa deposit fund saga soo baxay halkaan waxaad ku qoraysaa cash account ka loo wareejinayo halkaan waxaad ku qoraysaa account ka loo wareejinayo iyo account ka loo wareejinayo ka account kan ee 22 baan deposit fund ah labiyo la taka sawirajinaya waan taabanaya safe and close ka automatically hadda wuxuu ugu wareegay cash oo cash kiibuu nagu beemay aniga robotkiisa aniga igno and the boss for tomesh uu ka baxaya waka mesh ka baxay cash kiibuu nagu beelay cash kuma ka wara wuxuu ahaa 5000 and the boss fana wuxuu ahaa 22 kadiya ka hadan information ka xogta aan si dad raacinaya ama dad si ogaanayo laba click ku dhifo saga ee markaan xun walay aan shay la taka soo add deposit fund laba la taka san lahayn hatta horena waa shaqo no investment horena lagu sameeyay marka shay la taka laba la taka kun noqonaya add deposit fund marka add deposit fund se lagu bedelo ee cash ashkeeni inta san ku soo gabi gabeeyna wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.